wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa ka xukuumad ahaan waxa uu kaga hadlay waxyaabaha kaga aadan dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanka Ceelafweyn. Warbixinta warkaan Hargeysa waxay nooga soo diray wariyaha Faisal Maxamed Aadan. Kulan warbixineedkiisan uu ku qabtay xarunta gudaha wasaaradda arrimaha gudaha ku leedahay gudaha Hargeysa, Maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqadii koobnayd ee dhex martay laba beelood oo deyrwadaaga oo ku wada dhaqan deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, isaguna tacsi u diray dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay shaqaaqada kooban ee halkaasi ka dhacday. Dhanka kalena ka sheekeeyey ka xukuumad ahaan sida uga go'an tahay dii wax looga qaban lahaa dhacdooyinka soo noqnoqonaya ee la xidhiidha dirirta labada beelood ee halkaa ku wada dhaqa. Waxaan tacsi guud aan uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii dadkii dhacdada ku geeriyooday. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaankaas degmada Ceelafweyn labada qoys ee walaalaha ah ee isku deegaanka ah ee dhalinyada ah markii ugu horreysay ay ka dhacday. Maaha way soo noqnoqotay dhacdadaas, laakiin waxaa cad dadkii nabadda jeclaa iyo dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa inay ka xoog roonaadeen dadkii balaaya abuurka ahaa oo dabadeedna ay arrintan colaadan sidan u abaabuleen, maantana ay halkaa taagan tahay. Labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa in dadka dhibta laga daayo. Meesha lagu dagaalamaya waa meelihii abaartii ugu adkayd ay ku dhacday, waa meelihii hodanka weyn ku ahaa xoolaha nool, waa meelihii khasaaraha faraha badan leh xooluhu ay ku gaadheen. Haraagii iyo baaqigii kasoo sabata baxay abaartii iminka dhowrka sanadoodina haysay baa maantana colaadan la dhexdhigay. Aan loo dulqaadanin in khasaare dambe maxaanku dhahdaayay uu dhaco. Lagama maarmaan waxa ah in dadka nabadgelyada dhaawacaya in tallaabo laga qaado. Khasab waxa inagu ah in arrinta nabadgelyada la xasiliyo oo tallaabo adag laga qaado. Marka waxaan leenahay gacan ha la siiyo ciidamada qaranka ee iminka nabad ilaalinta halkaa u jooga, tallaabooyinka ay qaadayaan gacan ha lagu siiyo. Maxamed Kaahin Axmed oo warfidyanadu wax ka weydiiyeen jawaabta xukuumad ahaan ay ka bixinayaan dhawaaqii kasoo yeedhay xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo ku aadanaa in xukuumaddu ka gaabisay sidii wax looga qaban lahaa shaqaaqooyinka soo noqnoqonaya beelahaasi u dhexeeya. Wallaahi waan ka xumahay in xisbiga wadani uu arrinta sidaa u dhigo. Madaxweynuhu arrintan markaa ay dhacday qofkii ugu horreeyey ee uu la hadlay arrintan si ay uga wada tashadaan wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga wadani ee Cabdiraxmaan Boqor. Toos buu ula hadlay xisbiga wadani inuu sidaa u dhigo waxay u muuqanaysaa oo keli ah inay colaaddu sii fogaato iyo siday uga dadaashay iyo Soomaaliland oo dhan siday u geysay iyo golaha dowladdu sidii uu u tegay iyo khasaarihii siday qeybteedii uga qaadatay. Waxaad bahay saxaafadiinuna goobjoog bay ayay ka ahayd. Tanna iminka maanta joogtana sabab ay dowladda Soomaaliland labada qolo u kala raacdo, sabab ay midna u hubayso midna loogu duulo maaha meeshaba ma taallo. Maxamed Kaahin Axmed oo telefishinka Somali Cable uu wax ka weydiiyey sababta inta badan maxkamadaha dalka loo keeni waayo dadka dilka iyo dhaawaca ka geysta deegaankaasi. Tani intay soo noqnoqonayeen dagaaladii u dhexeeyey bulshada deer wadaagta ku dhaqan deegaankaasi ayaa u sababay inay qayb ka tahay dalka Soomaaliya oo xilligan uu ku sifay inuu yahay dal aanu ka jirin maamul, isla markaana inta badan u baxsada dadka dilka geysta. Taasina ay sabab u tahay in lagu dhameeyo nidaam ku salaysan dhaqan ay odayaashu wada xaajood ka bilaabaan. Laakiin meel halkan waxaan dad dowladda ka jirin yaa ayaynu dad jaar nahayo waxaa la alay wixii imika halkan ka tagaa dad Soomaaliya qabta. Soomaaliyana waxaa joogana cidna cidma soo qabata loo aan ordherna kama jiro. Markaasay dhibteeda ay nagu leedahayo waxaan qabyaaladda la yidhaahdana khasaare mooyaane nool faa'iido iyo nooma laha. Markaasay dabadeedna ku dhex rafataa maxaan ku dhahdaayey deegaamada iyo feeraha dhexdooda. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.